runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan, inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda, oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan aan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad, waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go-in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen, marka waan soo dhoweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruuci ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan, oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10 sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10 sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aad isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa la iga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso aan idinkugu imid inaad idinkugu hambalyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka, ama ahmiyadda 5 sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la rabo in la qabto, ama qaabkii loo shaqayn lahaa, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in la soo qaado la keeno dowlad goboleedyada.